بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا ونكسن داود يالكسون وذا ورك التلفزيون كعالمي ستار تي في أو هذا روك ليدي كي مادا استوديو التلفزيون كل هي مقالة هرجيسة وركنا هدية بيد مو واحد لسعودين دون أنا جوا محمد حسين تامع قلوب الله وركا وقوة وين نوح كمدا madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xariga ka jiray xarun cusub oo ay leedahay shirkadda Samgas ee magaalada Berbera. Gudoomiyaha guddiga amniga midowga Afrikaana waxa uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubaland. Muwaadin dhawaan lagu xiray magaalada Hargeysana waxa uu ka warbixiyay kulan uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Siilaanyo isagoo sidoo kalena eedo dusha uga tuuray taliyaha nabadgelyada wadooyinka Soomaaliland. Dawdiyaalkaasi waxay ka mid ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon. Haatanna ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan.